magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka midig waxaa si weyn looga dareemayaa horumarinta xarumaha lagu barto diinta islaamka iyadoona si weyn ay ugu istaageen culimmada gobolka midug qaar ka mid a culimmada gobolka midug ayaa haatan bilaabay xarun cusub oo lagu baranayo diinta iyadoona ka kooban xarumo badan oo lagu baranayo diinta islaamka masjidka nuurul iimaan oo haatan ay dhagax dhigeen culimmada gobolka midug ayay si weyn shacabka soomaaliyeed u baaqeen inay ka qayb qaataan maadaama haatan masjidkan uu yahay masaajid haatan aasaaskiisa si weyn ay uga qayb qaadan doonaan shacabka soomaaliyeed waxayna sidoo kale ugu baaqeen cid walba oo ka qayb qaadanaysa in lambarada iyo weliba akoomada shaashadda ku qoran ay uga qayb qaataan waa kuwana qaar ka mid ah culimmada gobolka midug oo warbaahinta la hadashay iyagoona ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan masjidkan nuurul iimaan oo haatan bilow ah waxaan rabnaa inaan soo bandhigno dadka muxsiniinta ah meeshaas inay ka qayb qaataan cid kasta oo waxa weeye ixsaan falaysa waalidkeed waxba bixinaysa naftida waxba hormarsanaysa fadaaisha ay leedahay insha allahu tacaala mashaakhda ka hadli doonta meeshaan laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno culummada iyo dadka kaleetaba inay tahay meel bayd ilaahay laga dhisahayo dhul badan inuu haysto afar boos masjidka laba bayaan in laga dhigi doono meeshuna ay noqon doonto meel dadka diinta islaamka lagu baro dadka dadka yaryar iyo dadka waaweyn weliba sidoo kale rag iyo dumar insha allahu tacaalaa meeshaani waxa weeye meel la rabo beytullaahi masaajid ilaahi in laga dhiso diinta islaamka lagu barto dadkana lagu baro yaryar iyo waaweynba rag iyo dumarba diinta lagu baro meeshaani waxa weeye sida hadda boorka aad ku arkaysa ugu arkaysaan waa meel oo xarun amase markas ka mid ah meelaha magaalada gaalkacya la yidhahdo gobolka midug magaalada gaalkacya weliba koonfurteeda waxaa la rabaa oo aan dadka ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay ka qayb galaan dadka muslimiinta oo muxsiniinta masaajidkaas inay qayb ka qaataan beydkaas ilaahay waxayna og yihiin masaajidka wixii lagu bixiyaa inay yihiin sadaqo jaariya oo maxdiyo wax kale lahayn baaraka allahu fiikum waxa weeye culummada ayaan ku wareejinhayaa waxaan isku boorinaynaa isfaraynaa inaan ka qayb qaadanno masaajidka qof kastaaba wuxuu awood u leeyahay inuu kaga qayb qaato hadduu dabadda jiro iyo hadduu gudaha joogo intayadan xataa joognaa waxa weeye sadaqada jaariyada khayrka waa u baahanna qof waliba wuxuu heli karo khayrkii laga soo sheekeeyo culummadu ay ka hadleen oo xaruntaas diinta lagu baranhayo iyo masaajidkaas laga helahayo baahideeda in bir loo baahan yahay in shabiinta loo baahan yahay in dhagax iyo ciid loo baahan yahay in shaqaalihii shaqayn lahaa ujuuradii ay ku shaqayn lahayeen in loo baahan yahay wax allaale wixii aad la baxdidna ay kuu gudayso lacag keliya haddaad ka baqaysid in jeebab kale ay ku dhacdo dhagaxii noo keen shabiintadii noo keen birtii noo keen wixii meeshaas lagu dhisi lahaa qaybtaada ka qaado qodobkaas halkaasaan uga gudbahayaa qodobka labaad oo culummadu aad ugu dheeraadeen waxay ahayd xoolahaan aan akoommada intaan ku shubnay oo baqaarada ka buuxinay ragga ganacsatada ah oo aan ka mid ah carruurtu hadhow ay u tashanahayaan oo aysan daynta aan kaynaga bixinayn waxaa la rabaa wax laysku sheeg wax lays yidhi waxna waa la ogaa ganacsatooy odayaalow hantida dadka ilaahay siiyayow meeshii ugu habboonayd oo wax lagu bixin lahaa saakan taagan jidka waxaa galahayaa wax aad u fara badan weeye markay ugu yar tahay shan boqol oo kintaal oo birihii waa gelaysaa toban kun oo kiish oo shamiitaahi waa gelaysaa alwaax fara badani waa galahayaa dhagax fara badani waa galahayaa qarashka masjidku ku kacahayo wax walba oo noocyada kala duwan oo masjidku u baahan yahay haddii lasoo koobo waxaa lagu qiyaasay afar boqol oo kun ilaa shan boqol oo kun wax u dhexeeya hadda markaan bir kuma goyn karno ascaartiibaa qiimaheedu hadba si iska noqonhayaa laakiin qiyaas ahaan sidaas ayaan ku qiyaasnay shan boqol oo kun ilaa afar boqol oo kun inta u dhexaysa ayaan ku qiyaasnay
محمد محيدي صحن صحو الشبه التي في قال خاعي شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسامي ساقيم يدميس بلاران حرموين كإنترنت يكارك كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمادة عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحا لقديقي أفر بقولو إن بي إيه 8 دقيقة أو كو هذا الكجودها حالك حرمادة بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيه كنتون إن بي إيه 6 دقيقة أو كو هذا الكجودها xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo $300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha